la isugu sheekayn jiray dadkii danyartaa baa la jirjiiraya waa ruuxa adduunyadu kuma noola marka waxaan jecelahay ciidamada saraakiisha ciidamada dadka iminka ha laga saaro ha ka baxaan haddii wixii ka bixi waayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha somaliland maxamed kaahin axmed oo hadda warbaahinta kula hadlay suuqa waaheen oo habeennimadii xalay hadda qabsaday waxa uu shacabka caasimadda hargeysa uga digay inay goobtaasi yimaadaan waxa uu sheegay in goobtaasi keliya ay tegi karaan shaqaalaha dowladda hoose caasimadda hargeysa iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida ee somaliland aan la isugu sheekayn jiray dadkii danyartaa baa la jirjiiraya waa ruuxa adduunyadu kuma noola waa ruuxa bini'aadmigu kuma socdo meel walba waxaa la rabaa in gaadhi galo meel walba waxaa la rabaa in debdemis galo marka waxaan jecelahay ciidamada saraakiisha ciidamada dadka iminka ha laga saaro ha ka baxaan haddii wixii ka bixi waayaa yaanay hadhowta odhanin ciidamada iyo dowladdu weyna lagu xadgudbay waxaynu u baahannahay maantoo kale inaynu is-ilaalino waxaynu u baahannahay inaynu nidaamka ilaalino waxaynu u baahannahay in ciidamada lala shaqeeyo waxaynu u baahannahay in dowladda hoose lala shaqeeyo ha laga baxo soo maqli maysaan ha laga baxo waxa qura joogaya waxa weeye waa ciidamada qalabka sida waa dowladda hoose golaheeda degaanka meeyarkeeda iyo shaqaalaheeda waxaa joogaya oo qura ciddii dowladda dhexe ka tirsan waxaa joogaya ciidamada qalabka sida qof waliba wuu ka baxayaa qof waliba wuu ka baxayaa ibraahim jokar cba tv hargeysa